maanta oo kale bisha sebteembar waxaa adduunka oo dhan laga xasuustaa maalin taariikhda gashay taasi oo siyaasada adduunka u jahaysay dhinac kale maalin salaase ah koobaki sebteembar audi rag ismiidaamiyey ayaa xoog kula wareegay diyaarado kuwa rakaabka ah oo maraykankuu lahaa waxaana diyaaradahaasi laba daarood oo dhaadheer oo new york ku yaalay kuwaasoo laodhan jiray daaraha mataanaa ah halkaas oo kumanaan qof ay ku dhinteen weerarkaas ayaa weli ah kii ugu xumaa ee qarniyadan dhaca caalamka oo idil afar diyaaradood oo kuwa rakaabka ah oo marayay bariga mareykanka ayaa waxaa afduubtay koox rag ah kadibna waxaa loo adeegsaday sidii gantaallo waaweyn oo lahago si ay ugu dhacaan dhismayaasha taariikhiga ah ee new york iyo washington laba kamid a diyaaradahaas ayaa lagu dhuftay daarihii mataanaha ahaa ee ganacsiga ee ku yaalay bartamaha new york diyaaradda koowaad ayaa ku dhacday daarta dhanka waqooyi xigtay saacaddu markay ahayd sideediyooafartandaqiiqo wakhtiga new york tan labaad ayaa lagu burburiyey daarta dhanka koonfureed ka xigtay saacaddu markay ahayd sagaalkiyo saddex daqiiqo dhismayaasha ayaa waxaa qabsaday dab waxaana ku xanimay dadkii saarnaa dabqyada sare qiiq ayaana isqabsaday guud ahaan magaalada wax ka yar laba saacadood ayaa labadii dabaq ee boqol iyo tobanka biyaano ka koobnaa ku burbureen kuna basbeeleen waxayna ka tageen boodh sida daruurihii cirka isku shareeray diyaaradda saddexaad ayaa abaaro saglkiyo todobaiyo soddon daqiiqo ku burburtay dhanka galbeed ee wasaarada difaaca mareykanka ee pentigonga diyaaradda saddexaad ayaa abaaro sagaalyo todobayo soddon daqiiqo ku burburtay dhanka galbeed ee wasaarada difaaca mareykanka kuna taalay bannaanka magaalada caasimada ah ee washington halka diyaaradda afraad ayaa abaaro tobankiyo saddex daqiiqo ku burburtay dhul bannaan oo ku yaala benzalvania kadib markii rakaabka diyaaradu ay wax iskacaabin sameeyeen waxaana la rumaysan yahay in ragga wax afduubtay ay doonayeen inay weeraraan dhismaha capitol oo ku yaala washington dhammaan laba kunyosaaa boqoyo todobtoaaaqof oo aysan ku jirin sagaaliyotobankii qof ee diyaaradaha afduubtay ayaa ku naf waayey dadkaas oo intooda badan ooay ku dhinteen magaalada new york dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa afarta diyaaradood oo laba boqoiyo li afartan qof ahaa ayaa ku dhintay daarihii mataana ahaana waxaa ku dhintay laba kun iyo li boqoliyoli qof halka xarunta bentekon-ka ay ku dhinteen boqoliyo shaniyo labaatan qof qofkii gudda-da yaraa ee ku geeriyooday weerarada waxay ahayd gabadh laba jir ah oo laodhan jiray kristiana li honson taasoo mid ka mida diyaaradaha kula geeriyootay waalidkeed qofkii guda-da weynaa waxa uu ahaa robert norton oo labiyo sideetan jir ah kaasoo diyaarad kale la saarnaa xaaskiisa ooay aroos u wada socdeen markii diyaaraddii koowad ay qaraxday dad lagu qiyaasay todobaiyo toban kuniyo afar boqol oo qof ayaa ku jiray gudaha dhismayaasha daartii xigtay dhanka waqooyi qofna kama badbaadin dadkii ku jiray dabaqyada ka sarreeyey halka ay diyaaradu kaga dhacday balse daartii koonfureed waxaa dabaqyadii sare ka badbaaday sideed iyo toban qof dadka weeraradaas ku dhintay ayaa kasoo kala jeeday todobyo todobaatan dal oo caalamka ah kumnaan qof ayaa ku dhaawacmay iyadoo dadka qaarna ay markii dambe bukoodeen waxaana dadkaasi kamid ahaa dadkii ka shaqeynayay adeegga damdamiska waxaana la sheegaa in shabakada alqaacida ay weerarka kasoo qorsheyshay dalka afghanistan alqaacida oo osama bilaadan <imitation> uu hogaaminayay ayaa mareykanka iyo xulafadiisa ku eedeysay inay dagaal ka wadaan caalamka islaamka sagaal iyo tobankii qof ee diyaaradaha afduubtay ayaa ka koobnaa saddex kooxood oo kooxdiiba ay ka kooban tahay shan qof halka kooxna ay ka koobnayd afar xubnood kooxdan afarta qof ka kooban ayaana ah kuwii afduubtay diyaaradii ku burburtay bensalvaniya koox kastana waxaa ku jiray hal qof oo loo tababaray sida diyaaradaha loo wado waxayna wax ku barteen iskuullada mareykanka shan iyo toban ka midaad dadka diyaaradaha fuduubtay ayaa kasoo jeeday sacuudiga laba waxaay kasoo jeedeen imaaraadka carabta halka midna uu kasoo jeeday dalka masar mid kale ayaa isna la sheegay inuu kasoo jeeday dalka lubnaan muddobilka yar weeraradii kadib ayaa madaxweynihii xilligaasi georg w bush wuxuu duulaan ku qaaday dalka afghanistan isagoo gacanka helayay isbahaysi caalami ah si loo dabar jaro alqaacida noola soo qabto usaama bilaadan sikastaba haatee laguma guulaysan in lasoo qabto usama wixii ka horreeyey laba kunio kob iyo tobankii markaas oo mareykanku ku dilay dalka bakistan ninkii la sheegay inuu qorsheeyey weeraradii khaalid sheekh maxamed ayaa laba kun iyo saddexdii lagu xidhay bakistan waxaana markii dambe lagu xidhay xabsiga gwantanama bay ammaanka duulimaadyada caalamiga ah ayaa la adkeeyey sanadihii ka dambeeyey i mareykankana waxaa si gaar ah loogu adkeeyey ammaanka garoomada iyo diyaaradaha in ka badan sideed bilood ayay qaadatay in la nadiifiyo goobtii ay ku dumeen daarihii mataana ahaa madxaf lagu xasuusto dadkii halkaa ku nafwaayey ayaa goobtaas laga dhisay waxaana mar kale la dhisay dhismayaashii oo nashaqatii hore kaduwan loo dhisay dib udhiska xarunta bentikong ayaa qaadatay iyaduna ku dhowaad sannad waxayna shaqaaluhu xafiisyadooda ku soo noqdeen bishii agosto ee sannadkijaanqad shirkada talom maxmud waxay kuu diyaarisay adeega intarnetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqofdlanagala soor